الرحمن الرحيم دور نمو ونكسان اخبارات كريدي وكل ميدين هاي نمانتا وحاوقوا وين دولة الصومالية دو وشيكتا إن مانتا ما دالك وكهيد غالي قادس تعنشور تأيبك أه كأه بيسا قار كمي دا قوبة ها قناعسيقا سوقيدا ووين مقدشو أو فران حل أي جران قوبة كلا أو حيران تاليسكا عيد آتمي سولوه إدهي إن صوماليا يسوق قليين هوب شرع دراه لان او شاكتا ان مجالا دا مقدشا اي سانكا قبسو ميكرين دو رشا دا قف اي عود شيخ محمود هاور قل كرد عاي قبل كباين او حلقو دي لحب ناكا ترسان دا غالم الشباب ما ملقا قبل كبنادر او كرد واقع نتيجة دا قود اي امتحان كامي دا اي دحين

wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla soomaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meaqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayleh haba u labayn somaali sudaneys somali sudanes hosbital s s h bremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier warlen adeega adeega

يدو هفري لباتن ساعة عيو قدن قناع مقدشو كتا قناع وري رأي دولد سوماليا وحي إن ماان أو عن شور تايب كدن بيسان قار كم ده قوباها قناع سيه سوق <applause> قار نفرين قار أي أحمد محمد إبراهيم أيه وركان qoraal ka soo baxay dowladda soomaaliya islmarkaana lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in maanta magaalada muqdisho laga hirgeliyay qaadista canshuurta gedista ee loo yaqaana faad qoraalka dowladda ayaa lagu sheegay sidoo kale in qiimaha maanta la bilaabay uu yahay shan boqolkiiba kaasi oo lagu sheegay inuu yahay qiimaha ugu yaray qaaradda afrika looga qaada canshuurta iibka ee danabeysan arrintan ayaa kusoo aadeysaa iyadoo xali is-faham ay ka gaareen dowladda iyo ganacsatada cabashooyinka la yimid kuwaasoo dowladu ka ballanqaaday inay ka jawaabayso sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowlada soomaliya islamarkaana lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda geesta kale waxaa dib loo furay ganacsiyada waagweynaya suuqyada ku yaala magaalada caasimada ee muqdisho iyadoo inta badan saaka ay xirnaayeen wararka qaar oo ay helaysa kulmiya ayaa waxa uu sheegayaa in ganacsiyada qaar ay weli ay xiran yihiin kuwaasoo wilo cabasha ka qabaa nidaamka canshuur bixinta ee shan boqolkiiba ah kaasi ooay dowlada soo kordhisay shacabka caasimada iyo weliba siyaasiyiin fara badan ayaa arrintan hadalhayn fara badan ka dhaliyay kadib markii dowladdu ay sheegtay in nidaamkaas maanta ay ka hirgelinayso dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo arrintan ka hadlayna waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqangalka nidaamkan uu yahay mid dalka oo dhan u fiican islamarkaana dadka been loogu sheegay nidaamka lacagta lagu bixinayo madaxweyne xasan sheekh waxa uu sheegay in nidaamka canshuur bixinta ay iibka danabeysan keliya uu saameynayo akoonnada ganacsiyada waaweyn ay leeyihiin emergentisiga loo yaqaano balse uusan saameyneynin shakhsiyaadka lacagta isku diraya canshuurta maanta ee dowladdu ay bilowday ayaa waxaa shale ka biyadiiday maamulka jubbaland isla markaana ganacsatyada maamulkaasi ayaa lagu amray inaysan dhaqangelin karin qoraalka ka soo baxay dowladda ee maanta canshuurtaas lagu hirgelinayay wasaaradda maaliyadda jubbaland ayaa arrintaas u cogsatay in nidaamkaasi uu yahay mid u gaar ah dowlada federaalk ee soomaaliya balse deegaanada jubbaland aanan laga dhaqangelinayn maadaama wax wada tashi ah aan laga gelin sida ay hadalka u dhigeen weli waxaa ka aamusan nidaamkani maamulada galmudug hiirshabeelle iyo koonfur galbeed halka puntlandna goor horeba wada shaqaynta dowladu ayaa kisay

inay ku lug leeyihiin hub sharci daraa oo gudaha dalka soomaaliya si sharci daraa loo soo geliyey iyadoo la taxriibinayo waxa uu sheegay in qaar ka mid a dowladaha howlgalka admis ka mid a inay jebinayaan xeerka cunuqabataynta soomaaliya looga qaaday isla markaana hub sharci daraa oo fara badan gudaha dalka soomaaliya ay soo geliyeen iyadoo taasina ay halis gelin karta buu yihi amniga waddanka iyo in al-shabaabna sidoo kale awood ay heli karaan haddii hubkaasi u gacan galo waxauu si gaara usoo hadalqaaday hubkii bishii lasoo dhaafay u gacangalay dadka deegaanka gobolka galgaduud dhinaciisa waqooyi ee etoobiya ka yimid oo uu sheegay in dowlad ka mid a dowladaha ciidamada admis كجرتة إن أي هوب كاسي حدود دو كسو قد بي سيدا اللا فاصيران كرو يتوبية أي أولا جيدا ويتوبية أي هوب كاسي كسو قلي أبو كر عثمان با لوحا وشاقين هوب كاسي عدر هدا يسو مالي سو قلي يكل قلي هين قار كميدا دولة دها أفريكا دالك سو قلي وحاليس أمنكو يهي سيدا هادا القو دالك ما دام الشباب أما مليشيات كالقا عانتو وقل كرو وحوشاقين أود الشباب هادا لسيو يقي لكن دولة دهان جمينة حيرك عالمي جاه ay iyagu awood siinayaan sidoo hadalka u dhigay waxau codsadeyn golaha ammaanka ee qaramada midoobayn ay dhaqan geliyaan buu yidhi xeerkii ama sharcigai hubka cunaqabatayntiisa soomaaliya uga qaadeen si dowladda soomaaliya ay awood u heshay buu yidri islamarkaana ay u xakamayso qulqulka hubka sharci darada ee dalka soo galaya bishii la soo dhaafay dadka deegaanka waqooyiga gobolka galgaduud ayaa waddada u galay intay ishubeeyeen gaadidsiday shixnad huba oo dhalka etoobiya ka yimid dhinaca soomaaliyana usoo galay hubkaas u waawaantiisa hadda sida dowlada soomaaliya gacanta ugusoo geli lahaa la wado dowlada soomaaliya waxay sheegtay hubkaasi in ganacsato ay si sharci daraa dalka kusoo geliyeen galmudug oo hadashana sidoo kale mas-uuliyiintooda waxa sheegeen in hubkaasi qalqal lagu gelin lahaa deegaanada galmudug waxaana jira tuhun ah dlayo galmudug isla sheegeen in hubkaasi laga yaabilaaa in alshabaab uu gacanta ugalo tya sigaar ugama hadlin hubkaasi iyo arintal iirmaraloo firiymahub farabadana gacanta ururada hubeysan galay sida daacishii al-shabaab waxaana jiray warar horey usoo baxay oo sheegayay in ururka al-shabaab uu iskaashi la sameystay ururka waxootiyiinta yemen ka dagaalama taas oo ay hub fara badan al-shabaab ay usoo direen meelaha qaar waxaa la sheegaa xeebaha dalka in hub uu ka soo dego si sharci dara ah كاسو قعانتا وقالا شخصيات اما ارادو حبيسا قرامد ميدو بي ايا قوله هيد اما انكو سوماليا عنا قباتيدو كا كان ايضا ندولدو سوماليا اي شير جيسو ان ايكو قولي سكرتو حاكمين تهوبكا سوماليا سيدا شرع دردا اوغسو قول قوليا ما ملك بنت الله نوحا يشيغان ان سومي كارينين دور شادا قفيا عود اه اي حسن شيغ محمود سيد حسن فارح ايا وركان نوحا puntland ayaa sheegtay in magaalada muqdisho aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah taasi oo ay u madlan tahay isla markaasina uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah wasiirka wasaaradda warfaafinta puntlan maxamuud caydii dirir oo hadal kooban warbaahinta la wadaagay sidoo kalena ka jawaabayey khudbaddii madaxweynaha soomaaliya uu jeediyey ayaa waxa uu shaaciyey in magaalada muqdisho uu ammaankeedii faraha ka baxay isla markaasina haatan dadku ay dhibaatooyin badan la daalaadhacayaan balse aan wakhtigan diyaar loo ahayn in la qabto doorasho qof iyo cod ah wasiirka ayaa tilmaamay in xaaladda ammaanka ee magaalada muqdisho ay tahay mid markaasi haatan aan laisku hadlayn karin sidoo kalena dowladda federaalk soomaaliya ay wakhti badan u baahan tahay inay qabato doorasho qof iyo coda wasiirka warfaafinta puntland ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday hadalu dhowaan jeediyey madaxweynaha soomaaliya oo ahaa in dhallinyarada soomaaliyeed ay shaqaystaan balse aana wax dhaqaalola-aana wadanka ka jirin nasiib daro inkastoo dowladda federaalku ay ka gaabisay oo carabkeedu aanu karin madaxweynaha dalka carabkiisu ma karo inuu yidhaahdo buntland waxaanugu hambalyaynayaa dimuqraadiyadda carabkiisu ma karo inuu yidhaahdo buntland dowlad dhis iyo horumar kaabayad dhaqaalaha ka socda maan lo khudbeynayay

keligey baa wasiira anaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ah anaa agaasima guud oe wasaaradeed ah macnaheedu waxaa weeyaan xukunkii waa kororsadeeyaan laygula murmi weeyaan puntland ayaa si weyn uga soo hor jeeda in dowladda federaalk soomaaliya ay doorasho qof iyo coda qabato halka ay sidoo kale ka soo horjeeday furiddii dastuurka taasi oo dowladda federaalku ay sheegtay in wax kabedel lagu sameeyey khilaafka puntland iyo dowladda federaalka ayaa marba mar kasii dambaysa cirka iskusii shareeraya siciid xasan faarax kynen howlgal ka dhacay gobolka baay ayaa lagu dilay xubno katirsan dagaalamayaasha al-shabaab sumayo daahir salaad ayaa ka warameysa wararka ka imaanaya gobolka baay ayaa sheegaya in maanta howlgal culus oo ka dhan ah kooxda al-shabaab uu ka dhacay duleedka degmada buurhakaba kaas oo ay iska kaashadeen ciidamada daraawiishta koonfur galbeed iyo kuwa dadka deegaanka howlgalka ayaa lagu beegsaday fariisimo ay al-shabaab ku lahaayeen deegaanka jameeco oo qiyaastii shan iyo labaatan kilomiter u jira buur hakaba waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay dowlada federaalk soomaaliya sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta degmada buur hakaba sandheere xasan aadan oo hogaaminayay howlgalkani ayaa xusay in weli howlgalka uu sii socdo islamarkaana ay cagta mariyeen fariisimo iyo maleeshiyaadka ku lahaayeen halkaasi xaalada ayaa haatan ah mid degan waxaana dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah al-shabaab wada ciidamada dowladda ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka al-shabaab ka sameeyey qeybo kamid ah gobolka bakool ee dowlad goboleedka koonfur galbeed kuwaas oo laga gaaray natiijo wax-ku-ool ah waxaa si gaara u fuliyey guutada sagaalaad qeybta lixdanaad oo beegsaday goobo ay ku sugnaayeen al-shabaab sida saraakiisha ay warbaahinta u sheegeen howlgaladaasi ayaa si gaar ah loogu furay waddada dheer ee xiriirisa xudur iyo qorac joome oo ah wadda muhiim ah oo mudo dheer u xirneyd kooxda al-shabaab oo go-doon gelisay deegaanada ku yaalla halkaasi aad baad u mahadsantahay sumaye maamulka gobolka banaadir-na waxa uu ku dhawaaqay natiijada guud ee imtixaanka imtixaanka mid eysan ee dugsiyada dhexe cabdirashiid ibraahim caali oo k nn ka tirsan ayaa warkaan faahfaahinaya maamulka gobolka banaadir ayaa waxay ku dhawaaqeen natiijada guud ee imtixaamkii midaysanaayee dugsiga dhexe loogu gudbeeyey kaasi oo ka ay u fadhiisteen in ku dhow soddon iyo shan kun oo arday oo ku nool magaalada muqdisho arday gaaraysa sddon iyo labo kun lix boqol sideetan iyo sagaal ayaa natiijo fiican la yimid waxayna sidaasi ay gu gudbeen waxbarashada dugsiga sare ee dalka imtixaankaasi ayaa waxaa ku dhacay sida ay maamulka gobolka banaadir ay sheegeen arday ka badan labo kun boqol iyo saddex arday afhayeenka maamulka gobolka banaadir ayaana ku dhawaaqay natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sitiedaad tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey imtixaanka inay ka qayb galaan sanadkan wuxuu ahaa sodoniyoshan kundeboqoyotodootirada u fadhiisatayna waxay gaaraysay soddon iyo afar kun toddoboboqolsagaashaniyo labo waxayna ku galeen sagaashan iyo saddex xarumood oo ku kala yaalla degmooyinka gobolka banaadir faahfaahinta ardayda imtixaanka ka qayb gashay iyo natiijooyinkooda ardayda gashay imtixaanka sanadkaani waxay ahaayeen shan iyo toban kun saddex boqol iyo lixdan gebdho oo ka dhigan isku celcelis ahaan afartaniyo afar boqolkiiba sagaalio toban kun afar boqosonabooo wiilal ah oo ka dhigan ontony lix boqolkiiba wadarta guudna ay noqonayso soddaniyo afar kun todbboqolaaaan labo taasoo isku celcelis gaaraysaa boqolkiiba boqol ardayda gudubtay sanadkaani waxay gaaraysaaaarkuaaoq oo gabdho ah isku ceelcelis boqoleydan ay tahay afartaniyo laba boqolkiiba wiilashu waxay gaarayaan ideedi toban kun labo boqo iyo afar oo isku celcelis boqoleedu ay tahay ontanio laba boqolkiiba wadarta guudna waxaa sanadkan gudbay arday gaaraysa soddan labo kun ix boqosideetaniyo sagaal oo isku celcelis boqoleedu ay noqonayso sagaashaniyo afar boqolkiiba ardayda hartay sanadkaani waxay gaaraysaa ieed qtoddobaataniyoshan gabdho oo iskucelcelis boqoleedu ay ka dhigan tahay laba dhibac ibir boqolkiiba halka wiilashu ay tahay kun labo boqol labaatan iyo afar oo isku celcelis boqolkiibaay tahay afar boqolkiiba wadarta guud waa labo kun boqol iyo saddex ardayda hartay oo isku celcelis ay tahay lix boqolkiiba dhalinyaradii ugu badneed oo soomaali ah ayaa baranaya xirfadda macalinnimo xilli waqooyi bari dalka kenya macalimiintii u dhashay ay uga carareen baqdinta ay ka qabaan weerarada uga imaanaya dagaalamayaasha al-shabaab warbixintan waxaa diyaariyey oo noosoo diray maslaxa wuukar xaaji sanadihii ugu dambeeyey ismaamulada soomaalida ee waqooyi bari kenya waxaa ka taagneyd baahi weyn oo macalinnimada ah kadib markii ay halkaasi isaga baxeen macalimiinta kasoo jeeda gobolada kale ee dalkani kenya sabab la xiriirta weeraro ay ka baqeen ba si in ururka al-shabaab ay uga yimaadaan al-shabaab dhowr jeer weeraro ay fuliyeen dad dhimasho iyo dhaawac kala kulmay waxaa qeyb ka noqday macalimiin wax ka dhigayay dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee gaarisa wajeer iyo mandheera baahidaasi oo in muddo aas soo taagneyd kadib hadda dhallinyaradii deegaanka ayaa ku baraarugay in muhiim ay tahay in ay bartaan xirfada macalinnimada kadibna ay dadkooda ku badbaadiyaan xarunta tababarka xirfada macalinnimada ee ismaamulka wajeer ayaa saxmed xooggan laga dareemayaa waxaana sanad kasta ku biiraya dhalinyaro hor leh oo doonaya in xirfadan ay bartaan si ay ubadkooda ugu badbaadiyaan iojiilasha iyagu la dhashay qaar ka mid a hogaanka xaruntan odayaasha dhaqanka iyo weliba aqoon-yahanada deegaanka ayaa aada arintan u bogaadiyey tilmaamayna inay ka maarmi doonaan in macalimiin kale oo ka yimaada qiymaha kale ee kenya ay hadda wixii kadib u xayirnaadaan ardayda waxbaranaysa edexaao lasoo dhaafay caruurteenna mtaxaank a ka ba bnuguas mjim limbadanwaaagadaa rajo weyn aan qabna mid ana oo waalidka kumahadcelinayna caruur badan

لبكي ديدين المهن زائد لبكي ماي ربن ماركتي وين ليدين العج أهان مشار أهان تتكو عن كل ليدنا هاي لكن أيضا صاست وأحكي صبر صبر أم باون لو جارة صبر كي ماركتي أم باون جاري المهن زائد دنك العجته دنك ماركتي مع اللي مضى صدر هذا بوين ليدين زائد صاس أي ماركتي لبكي س الجرجري بس هذا وحكينا هنا يوصل بيران دنك مع اللي مضى وحاول شغوين بان جرين تتكو واي وذا خستين dadka iskuullo badi way wada bageen gareedh fiicanay heleen haddii shaqooyinka laga qori lahay whitecoolo joobkyal aa la waayey waxay noqotay yaad garanaysaa yaa maaragtay ku qori kara ma goodfaada ma leedahay yaa meel ku geyn kara yaa xafiis maarate qafkaa la hadli kara ay noqotay inta badan ma jeclo dhallinyarada soomaalida in takhasuskooda ay ka dhigaan xirfadda macalinnimada waxayna u arkaan inay tahay xirfad liidata oo aan horumar badan laga samayneyn iyaga oo ka doorbida in xafiis dowladeed ama hay-ad ay u shaqeeyaan isla markaana dhaqaale ay ka sameyn karaan maslaxa buukar xaaji k n n nairobi alka warkaasdin kala socotaana waa radio kulmi akhbaaraadka dibadda waxaa ugu muhiimsan booliiska nigeria iyo laamaha ammaanka ayaa dadaal ugu jira sidii loo sii deyn lahaa labaatan arday oo baratay cilmiga caafimaadka oo lagu afduubtay bariga dalkaasi sida ay saraakiishu sheegeen ardayda caafimaadka ayaa ku socotay shir sanadla-ah markii la afduubanayay gobolka benu fiidnimadii khamiista ahayd sida shaygan, aadaha, da, manka, ye. Ye ay sheegeen saraakiisha booliiska iyo madaxda jaamacadaha oo kuwaasi oo walaaca ka muujiyay xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda la afduubay ciidamada ammaanka ayaa baadigoobaya arday la afduubtay iyaga oo xal u raadinaya sidii ay u sii dayn lahaayeen ardaydan la afduubtay kooxaha haysta ugu dambeyntiina boqorka thailand ayaa petoctran shimwatara u ansixieyey inay noqoto ra-iisal wasaaraha cusub ee dalkaas laba maalmood kadib markii baarlamaanku doortay gabadhan oo toddoboio soddon sano jir ah ayaa maanta oo axad ah loo dhaariyay xilka iyadoo noqoneysa ra-iisul wasaarihii ugu da-dayaraa ee hogaamiya dalka thailand boqorka dalkaas ayaa dhowaan shaqada keeriyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka tailan kaasoo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo xulgudasho la-aan waxaana haatan dalka loo dhiibay haweeneydan oo dayar a taasoo ay soo dhisi doonto xukuumad cusub haweeneydan ayaa waxaa horyaala caqabado ay ka mid yihiin arrimaha siyaasada iyo dhaqaalaha oo lagu kala aragti duwan yahay warki dunidainkala socoteen k n n yaathgysansintnojoog